الله الرحمن الرحيم دغسيل كو سو دبا دا وركا دورنيمو قودبديسنا وها اوغو واوي تاليسكا بوليسكا سوماليا او فافاهين كبخيين ان هاسكيسا كو غوباي غودها دغمدا دركين لي اي غوبل كبنادير دولت ايتوبيا او عالم كو غو باقدي ان لا خالي خيسدا سياسادده كلا دخايسا دلكنا سوماليا دولت سوماليا او مركل ايتوبيا او ديغتاي ان اي هويسيتو بدا سوماليا waynaha Puntland Saciidan iyo baarlamaanka maamulkaasi ka dalbaday muddo ka badan 4 cisho soo ugu soo dhisay xukuumadiisa cusub golaha guurtida Soomaaliland oo hakiye xeerka doorashooyinka maamulkaasi oo khilaaf ka dhax abuuray hay'adaha sharci dejinta Soomaaliland maamulka magaalada Halgan iyo gobolka Hiiraan oo sheegay inay bilaabayaan howlgal lagu soo abjarayo Al-Shabaab ka ku haray deegaanada magaaladaasi Rootiinta Yemen oo weeraray markab ganacsi oo maray badda Cas. Iyo maxkamadda cadaaladda oo Israa'iil fartay inay joojiso xuquuqda shacabka Falastiiniinta. Marka la duhur wanaagsan dhigaysaal waa duhurnimo Sabti taariikhduna ay tahay 27ka bisha koowaad sanadka 2024 waxaad ku soo dhawaatan qodobada warkeena faahfaahsan duhurnimada warkaan waxaad la socodsiin anigoo Ester Maxamed Nuur iyo Ahmed Maxamed Ibrahim waxaad in soo saaray Ahmed Dirar Nuur. Adeena ku bilaawno taliska booliska Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka bixiyay in xaaskiisa xaamil ahayd ku gubay gudaha degmada Dharkinlay ee gobolkan Banaadir Ester Maxamed Nuur hayno faahfaahis warkaan warar kala duwan ayaa ka soo baxay dhacdo xanuun badan isla markaana argagax leh oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Dharkinlay ee gobolka Banaadir sida ay noo sheegeen dadka deegaanka dhacdan ayaa timid kadib markii nin kamid ahaa dadka deegaanka oo guri ku yaala degmadaasi uu ku gubay xaaskiisa caruurtiisa kadibna uu baxsaday wararka ayaa sheegay in ninku uu maseeray kadibna uu sidaasi dab ku qabadsiyay guriga ay ku sugnayeen xaaskiisa caruurtiisa haweenadan oo lagu magacaabo Luul Abdacsiis ayaa la sheegay in ay lahayd uur 6 bilood ah waxaana aydoo dhaawac ah degdeg loo laa ray isbitaalka waxa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray wiil yar oo isna lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daawud dhanka kale afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Duudisha ayaa faahfaahin ka bixiyay falkan xalay ayaa abaaro 4 saac iyo 25 fiil oo 26 bisha jilay 2024 ayaa degmada Dharkinlay gaar ahaan waaxda labaad waxa lagu gubay qof dumar ahayd hooyo ahayd isla markaana xaas hayro waliba xaamila ahay ayaa oo lagu magacaabo Luul Sheikh Cabdi xaamilada ahayd waxa gubay ninkeedii sida aan qofta ku helayno oo isna lagu magacaabo Sayid Daawud oo ahaa ninkii ayada qabay ayaa kiiskaasi sida u dhacay xogtaan helayno xogaha hordhaca ah oo falkaas markuu dhaco ciidanka booliska Soomaaliyeed soo gaaray oo helayno saldhigga booliska degmada Dharkinlay ee gobolka Banaadir ciidanka booliska Soomaaliyeed oo meesha ku baxay gurmad ahaan u tagay ayaa waxa dhacday in xogihii dadkii goob joogayaasha ay dadkii aagga ka agdhowaa iyo dariskii iyo xaaladii falka markuu eeday sare u geystay waa uu baxsaday laakiin sida xogtaan ku helayno baarid hordhaca ah ku helayno waxa uu isticmaalay dab iyo benzin buu isticmaalay guriga oo hooyada ay ku jirtay iyada oo guriga xaamila ahayd marka dad qof xaamila ah oo hooyo ah oo marwa ah oo guriga jirto wakiil inta lagu balbalay dad lagu daray waa garan kartaa xaaladda culayska inta la eegay leedahay sida iyo qof dhuuma karaan ahayn oo la yaqaano isla goobti waa uu ka baxsaday marka tan iyo xalay xilligaas ilaa saakay magaalada ka hawlgal lagu baar lagu goobayo ayaa socda waxaan rajaynaynaa dhawaan hawlgalkii dal fiican uu marayaa waxaan rajaynaynaa dhawaan in ummadu soo bandhigi doono eedaysanaha asfalka ku eedaysan inuu geystay markaana lagu simo gacmaha sharciga gaar ahaan maxkamadda wadoola arintan ayaa la yaab ay ku noqotay dadka reer Muqdisho maadaama ay tahay dhacdo ugu ah oo si weyn looga argagaxay sidoo kale si aad looga hadalhaayo baraha bulshada